السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي والعلاقة كحران شرالك صومالي نتوي قلاصين كسر دواء مرلا باديو يا مرس دحاد با فيديو جيكم كوري وحن ولي ود كفا كويري أذكو بين نري نمبر هاي سيسي لغو بدلا بسم الله نمبر أيانو كويري وحنو كسر شقيني أمانو مركو ذا شقيني لبدا سؤال ده يغو هريا لبدا سؤال ده هي يغو هريا أيان هي كويري أو أذو 100 أه taara waan bedelay iyo binary waan bedelay dhisman ta kale waan bedelay maadaama xasi fidiga soo noo dhaar labadan kalena imarka ayaanu keyg doona sidaas ka shaqan doona ah 00210 oo binary asan gudina dhisman iyo ta kale diida ah 1001 iyada san gudina waxa labada amarka shaqayno insha Allah saddex mid ayaa lagu diri doona insha Allah aad ka shaqayn doota aanu ku horeynay ta sida ah 00210 talaabada kobaad paper solution waa waraaq li xalinta weeyaan aan ka shaqeyno waxa lagu yiri binary number ah waxa lagu bedel he maxaa lagu bedelayna decimal number talaabada kale maxay hadda la xusid koowaan aan qorano ee steady bit ee ha koowaan aan aan baaqada kugu qoro aan yar baabiyo hay waxaan qoraysaa markaad koowaan baad qori ay hal laba kulfo waa laba labana laba kulfo waa afa afarna maxaan ku dhufanaa laba mar walba labaad ku dhufanaa nambarka haysta waa maxay waa 8 8 maxaan ku dhufanaa laba waa 16 16 laba ku dhufo waa 32 32 laba ku dhufo waa 64 64 laba ku dhufo 100 iyo 8 iyo 20 oo si wanaagsan baad ugu qoray doonaa waraaqda anuu dashboard aan seenay waxa sadda okay markay inta qoratid taas waxay fairness type taas waxay talaabadii koowaad qaaday talaabada rabaad ee qaadaysa qalinkii noo bedel talaabada rabaad ee qaadaysa maxay inaad tiraadi adigoo ka soo bilaawday dhankaad ka soo bilaawsa dhankaaga midig baad ka soo bilaaw doonto waxa leedahay halkaan waxa ugu dambeeya 0 waxa ku beegaya wankan ku beegaya leedahay okay waxa ku xiga wan baa ku xiga wankan waxa ku beegaya tuugan ka soo beegaya wanka kale laakin ku beegayna 4 ka ayaan ku beegayna 0 ka kale laakin ku beegayna 8 ka ayaan ku beegayna okay waan saxsanna filayaa okay 0 ka kale laakin ku beegayna halka halkaasan ku weeyaan kuwan kale haddii aan dib 0 ku bedelo haddii kale la iska daan faa'iido mar soo inta ma okay taas waxay talaabadii rabaa taasna maxay talaabadii rabaa ee talaabada saddexaad maxay inaan isku dhufanno soo maaha mid walba kii ku beegan okay wan yi 0 isku dhufo labadan isku dhufo waa 0 haddii 0 tay iska ilu hawa qoran hay wan yi 2 isku dhufo waa 2 tuuga meel noo dhig waa noo muhiimad balaas ino qor hay 4 yaa isku dhufo waa 4 meena isahay waa afar yadoon okay ari zero isku dhufay isla baabeene ikage leeyin tan iyo zero isku laba soo salbaxay noo haray laba yaa fimo kala isku dhufto misa iyo ay waxa la oran marka wan xalada wan xalada 001 qiimaha ka noo yelee 00210 ee ha binary markii aan bedelnay markii maxay aan bedelnay binary ee ba kan bedelnay decimal number waxa noo subaxay qiimaha ah 8 waxa noo subaxay qiimaha 8 haddii tan fahmay tan kala ku faan waxaa lagu yiri imka daan akhriyada 1001 waa maxay ma binary ama decimal waa decimal laakiin saamaha weena la akhna 100001 hadoo talaabada kuwan soo ugu bedelno ee binary ga decimal talaabada maxay la qorno waxaan qorayna qalinka aan bedelno qalinka aanu bedelno qalinka ay aanu bedelno waxaan ka soo qaadanaa qalinka asaanka ina soo qaad waxaan qorayna 1 2 hal laba ku dhufo waa laba labana laba ku dhufo waa afar afarna laba ku sii dhufo waa 8 8na laba ku dhufo waa 16 16na laba ku dhufo 32 32na laba ku sii dhufo waa 64 64na laba ku sii dhufo waa 100 iyo 8 iyo 20 marka inta ku soo baxdo talaabadii taas waxay talaabadii koowaad ay ahayd talaabada labaad maxay aad qaadaysid talaabada labaad aad qaadaysid waa maxay waxa leedahay halkaasan ka soo bilaabaya wanka waxa ku beegaya wanka leedahay okay wanka ku beeg 0 ga maxaan ku beegayna 2 ga ayaan ku beegayna 0 ga kale maxaan ku beegayna 4 ka ayaan ku beegayna 1 ka kale maxaan ku beegayna 8 ka ku beegayna taas talaabada labaad talaabada saxda maxay inaan isku dhufano mid walba kii ku beegan ku dhufo 1 iyo 1 markaad isku dhufatid waa 1 meel inoo qor 2 iyo 0 inaan isku dhufo waa 0 waa iska baabi markaad iska kaale 2 inaan markaad isku dhufatid waa isla baabi hal iyo 8 markaad isku dhufatidna waa marka hal iyo 8 markaad isku geysana qiyo ugu dambe waxa ku soo bixi 9 baa ku soo macnaheedu tahay 1001 oo binary waxa ima soo baxaya waa 9 insha Allah waxaad ka shaqeyn doontaa saddexdaas sawirad ayaa insha Allah ka soo shaqeyn doontaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh